subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kula soo dhawaada barnaamijka saaka iyo dunida ugu raani oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed istuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Aniga Ibraahim Aadan Maxamed ayaadan idinla socodsiinaya. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirno aynu idin kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dhaqaatiirta soomaaliyeed oo weli ka digaya sidii markaasi xanuunka coronavirus ee looga fogaan lahaa, iyo qaadashada tallaalka oo laftigiisa ay ku baaqayaan in lagu dadaalo. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idin kugu soo gudbin doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan isbitaalada halkaas ku yaalana dowladda Talyaaniga ayaa qalab caafimaad oo markaasi ka hortaga ee xanuunka ay xanuunada kala duwan markaasi gaarsiisay, iyadoon dhaqaatiirta magaaladaasi ay soo dhaweeyeen arrintaasi. Shabeellaha dhexe, gaar ahaan magaalada Jowharna, waxaa ka soconaya tallaalka oo si joogta halkaasi bulshadu ay u qaadanayaan, oo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeellana aad ay waxay ugu dadaalayaan sidii bulshada ay ugu wacyigelin lahaayeen xanuunka COVID-19. waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idin kugu soo gudbin doonaa Jabuutina waxaa ka soconaya ololaha doorashooyinka oo marka halkaasi si habsami leh uga socdaan. Wariyahana Mikael Rashiid Barre ayaan markaa la xiriiri doono waxyaabihii ugu dambeeyey dhinaca ololaha doorashooyinkana waan idin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi waxay kaloo nagu soo koraya barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawo doontaan, balse intaasi idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo ay diyaar ay la tahay Deeqa Maxamed Axmed. aada u mahadsantahay Ibraahim Aadan Farasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeyaal kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo ay ka qayb galayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ah mid lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadkii tagay ee 2020-kii, iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay shirkii 15-ka Febraayo ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka duulista hawada Galmudug oo kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha Samareeba, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug Mudan ee Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee Galmudug Cabdinaasir Geele Cilmi ayaa kormeer ku tagay dayactir ka socda wadada diyaaradaha ku ordaan ee garoonka Ugaasnuur. Hawshan dib u hagaajinta reynweynka garoonka diyaaradaha Samareeb oo ay gacanta ku hayaan wasaaradda duulista hawada Galmudug ayaa dib loo dayactirayaa jidka dheer ee diyaaraduhu adeegsadaan oo sanadihii ugu dambeeyey aanan helin dib u dayactir dhammaystiran. Ganacsatada xoolaha oo diiday lacaga baadaha oo ay ku soo rogeen kooxda Al-Shabaab, ganacsatada xoolaha dhoofisa ayaa ku gacan seertay lacago baad ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku sheegeen inay neef kasto laga siiyo $18, kaasoo haddii ay aqbalaan ganacsatada u keeni karta khasaaro xoog leh oo maaliyadeed. Dalalka hodanka oo dhaqaalaha ururka ay ku midaysan yihiin oo loo soo gaabiyey marka magaciisa ah waa G7 ayaa sheegay in ay aada ugu walaacsan yihiin wararka tibaaxaya xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya gobolka colaadu ka taagan tahay ee Tigrayda ee dalka Itoobiya. Dagaalkaasi oo ay ku jiraan Ingiriiska, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la baadho dambiyada la soo werinayo oo cidda mas-uuliyaddeeda leh la xaqiijiyo ama lala xisaabtamo. Warkii koobnaad daawadeed aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xilligan inta ayuu nagaga dhan yahay. Aniguna waa Deeqa Maxamed Axmed, aan dib idinkugu celiya Ibraahim Aadan Faras iyo weliba barnaamijka Saaka iyo Dunida. Hagaag Deeqa Maxamed Axmed, aad bay u mahadsantahay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toosa u gudagelaynaa gobolka Mudug ayaanu aadaynaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka soconayay
dadaalo ballaaran oo la xiriira dhismaha golaha deegaanka degmooyinka qaar ee gobolkaasi mudug meelaha markaasi si iskooda ah golo deegaan bulshada ku nool ay u dhisteen waxaa ka mid ah ceeldibir waxaana iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira oo magaalada gaalkacyo ku sugan cabdirasaaq maxamed axmed marka ugu horeysa bal cabdirasaaq waxaa faahfaahin naga siisaa dhismaha golaha deegaanka degmooyinka gobolka mudug oo ceeldibir ay ka mid tahay meelaha ugu horeeya oo markaa maamulkaas ka hirgalay waa mahadsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka galmudug oo iska kaashanaya dhismaha maamul samaynta deegaanada gobolka mudug ee galmudug ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay ka soconayeen qaar ka mid a deegaanada dhaca dhinaca bariga gobolka mudug gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada hobyo waxaa inta badan deegaanadaasi wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dhibaysiinta galmudug ee iyadu u magacowday maamulo cusub iyadoo bedelay kuwii hore halkaasi ka shaqeynayay taasi oo qeyb ka ah dardargelinta amniga iyo horumarka deegaanka iyo sidoo kale hagaajinta nidaamka dowladnimo maadaama inta badan maamuladii halkaasi ka jiray ahaayeen maamula sidaasi aan u awood badneyn balse wasaaradda oo ka duuleysa xoojinta maamulada iyo wada shaqeynta dowladnimada ayaa ku guuleysatay inay maamulo u magacowdo deegaano dhowr oo ay ka mid tahay deegaanka wasil xeeldhagaxley gawaan iyo kuwo kale balse waxaa jira in deegaanka lagu magacaabo ceeldibir oo isagu ka mid ah deegaanada hoostaga degmada hobyo oo ahaa mid ka duwan deegaanadaasi kale maadaama deegaanada hore maamulku uu u magacaabay ama wasaaradda arrimaha gudaha balse bulshada ku nool deegaankaasi ceeldibir oo qiyaas ahaan dhinaca bariga kaga beegan magaalada gaalkacyo 200 kilomitir isla markaana magaalo ka duwan magaalooyinka kale markii la fiiriyo qaab dhismeedka iyo horumarka ka jira ayaa waxa ay iyagu doorteen maamul cusub oo uu hogaamin doono xasan cali xasan guddoomiyaha halkaasi haatan loo doortay sidoo kale deegaanka ceeldibir ayaa isagu horey lagu ammaani jiray waxqabad iyo horumar ballaaran waxaana maamulkani uu noqonayaa kii lixaad ayay bulshadaasi iyagu doortaan halka deegaanada kale maamuladooda loo magacaabayay taasina waxa ay muujinaysaa in bulshada ku nool deegaanka ceeldibir ay yihiin bulsho isku duban islamarkaana ka midaysan hanaanka nidaamka dhismaha maamulada horey waxaa halkaasi guddoomiye uga ahaan jiray guddoomiyaha haatan haya talada maamulka degmada gaalkacyo cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale oo ay ku ammaaneen shacabka deegaankaasi inuu wax weyn ka qabtay hanaanka iyo horumarka deegaankaasi haatan laga dareemayo waxaana ay sheegeen in guddoomiyaha cusub ay la shaqayn doonaan xilli halkaasi ay ka dhacday munaasabad lagu caleemataynayo ama xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee deegaanka ceeldibir xasan cali xasan munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka mudug ee galmudug cabdiraxmaan cali diiri eshal guddoomiyaha maxkamadda gobolka mudug abukaati cabdirasaaq cali yuusuf iyo sidoo kale taliyaha qeybta buliiska gobolka mudug iyo taliyaha ciidanka labi sugida nida ee gobolka mudug waxaa sidoo kale goobjoog ka ah saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan waxaana kulankaasi intuu socday cabdirasaaqow marka laga soo tago deegaankaasi oo yeeshay maamul golo deegaan ah oo xilliganba hogaan cusub ay dhisteen marka laga soo tago gobolka mudug magaalooyinka kale ee weli aanan lahayn golo deegaan iyo kuwa leh golaha deegaanka ee u hirgalay inay samaysteen bal noo sharax waa mase tahay guud ahaan markaan ka bilowno magaaladan gaalkacyo oo xarunta ama xarunta gobolka mudug iyadu waxaa markii ugu horreysaba laga yegleelay 22-kii bishii November dhisma 22-kii bishii October dhisma golo deegaan oo rasmi ah oo yeelato degmada gaalkacyo intaasi wixii ka dambeeyana maamulku wuxuu ku dhaqaaqay dhammaystirka deegaanada kale iyo degmooyinka gobolka sidoo kale waxaa jira in deegaanada haatan aysan jirin marka laga reebo ceeldibir deegaan isagu doortay maamulka halkaas ka shaqeynaya balse ay tahay inta badan mid ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha kadib markii muran iyo isuqabsi fara badan ay ka dhaceen islamarkaana ay suurtagal u noqon weysay in dadku iyagu ay doortaan nidaam ay rabaan taasina waxaa gacanta arrintaasi la wareegay wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo u magacowday maamuladaasi kuwa haatan shaqeynaya marka meesha keliya haatan gaalkacyo soo labayso ay bulshadeedu iyagu doorteen gola deegaan iyo maamul cusub waa deegaanka ceeldibir marka laga soo tago arrimahaasi iyo dhismaha golaha deegaanka bal ka waran deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi ee golo deegaanka loo dhisayo amni ahaan guud ahaan gobolka mudug iyo magaalada gaalkacyo adi aa ku sugan tahay waqtiyadii lasoo dhaafayna waxyaaba yaryar ka dhici jiray laakiin xilligan siday tahay xaqiiqdii marka la eego gobolkan mudug gaar ahaan magaalada gaalkacyo waxaa la odhan karaa waxa ay maraysaa xilliyadii ugu nabdooneed ee ebed soomara waxaa soconaya dadaalo ama inta badan gacanta lagu hayaa xaqiijinta amniga way dhacaan mararka qaar wax
balse markay dhacaan waxaa lagu dadaalaa in isla markiiba wax lagu qabto, iyaba iska kaashanayaan labada maamul ee ka wada arrimiya magaalada Sangaalkacyo ama gobolka mudug ee Puntland iyo Galmudug. Waxaa sidoo kale jira ciidamo iyagu si gaara uga tirsan dowladda Soomaaliya balse ka shaqeeya amniga magaalada Galkacyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin hoolka gulwada ciidanka xasilinta xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu la yagleelay 2016 bishii Diseembar wixii ka dambeeyey. Sidoo kale waxaa shaqeeya ciidamo boliis iskula fooyinay labada maamul isla markaana sid wadajira u wada shaqeeya. Waxaa sidoo kale yaraatay in qofka dambiga ka gala dhanka Puntland uu soo baxsado dhanka Galmudug, qofka dhanka Galmudug dambi ka galana horey ugu baxsan jiray Puntland uu haatan u baxsan karin oo meel kasta uu galo qofka dambilaha looga daba tagayo. Taasina waxay sahashay in amniga magaalada Galkacyo uu soo hagaago isla markaana wax weyn iska bedelaan dhibaatooyin horey loo jiray. Xaqiiqdii Galkacyo maalin aan saddex qof afar qof shan qof ku dhiman jirin ma aysan jirin wixii soo horreeyay 2016-2020 Diseembar, xilligaas oo heshiis rasmiga labada maamul ay ku kala saxiireen taas oo ay galwadeen ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo markaa isagoo ku sugan magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug qadka telefoonka inoogu waramayay barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa weli daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan iyo barteena Facebook ee telefishinka qaranka oo si live barnaamijkan aad ugula socotaan. Markan waxaan aadeynaa dhinaca warbixinada. Hooyo Muslimo Cali oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waqtigii ugu dambeeyay waxay ku xanuunsanaysay dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho iyadoo markaa xanuun dhinaca wadnaha soo wajahay iyadoo markii dambena xididadii wadnaha dhiigga qaadayay loo furay oo markaasina markii dambe intii ay shaqeyn waayeen xididadii haddana battery loogu xiray waana qalliin casri ah oo dalka gudihiisa laga sameeyey. Cisbitaalka Red Sea ayaa sameeyey warbixintan waxaa noo diyaariyey Cabdulcaadka. Muslima Cali Ibraahim waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho waxay la xanuunsanaysay cudurka wadna xanuunka ayaa qalliin iyo gelinta wadnaha batteriga loogu sameeyey Red Sea Hospital ee magaalada Muqdisho. Maama Muslima Cali Ibraahim ayaa ka warbixinaysa xaaladeeda caafimaad qalliinka kadib. Anoo ogaal aan lahaynaa imaaday markuu ugu horeeyay waxaa la yiri xididada ka xiran xididada oo wadnaha waxaa la yiri waa la ii furay, haddana waxaa la yiri batteriga u baahan tahay wadnayga shaqeyn waayey, haddana batteriga la ii geliyey alxamdulillah, ilaahay baa mahadda iska leh alxamdulillah, hadda caafimaad baan dareemayaa insha allah. Dr. Xuseen Bektas oo sameeyey qalliinka Muslima Cali Ibraahim ayaa sharaxaya sida ay ugu guuleysteen qalliinkan. Pacemaker kalpte oluşabilecek ölümcül ritim bozukluklarının restorasyonu ve tedavisi amacıyla kullandığımız cihazlara söylüyoruz. Aynı zamanda tabii pacemakerların çeşitleri mevcut. En basit düzeyde olanları sadece bir ritim bozukluğu, AV tam blok dediğimiz kalpteki Dr. Abdulwahab Dayib Ahmed maamulaha caafimaadka ee Red Sea Hospital ayaa tilmaamaya in maanta laga maarmi doono qalliinadii noocan ahaa ee dibadda loo aadi jiray. Wadnuhu haba yaraatee wax dhiig ah oo uu tuurayaay ma jiro. Wadnuhu haddii uusan wax dhiiga tuurinna bukaankii dhammaan xubnihiisa jirka ugu muhiimsan sida maskaxda, wadnaha, kelyaha iyo beerka dhib baa ku imanaya. Si markaa taa looga badbaado oo elektrigaasi sidiisii hore loogu soo cesho ayaa culimmada waxa weeye caafimaadku waxa ay la yidhaahdeen wax lagu magacaabo battery oo ah qalabkaas waa loo jeedaa baan u malayn oo kalxanta hoosteeda maqaarka hoostiisa la gelinayo. Batterigaas laba waayar buu leeyahay, labadaa waayarna waxay aadayaan wadnuhu afar god buu ka kooban yahay. Labada god ee midigta ee ka sare iyo ka hoose ayaa halkii fiilaba mid ay ah. Xasan Maxamed Nuur agaasimaha Red Sea Hospital ayaa sharaxaya sida ay ugu guuleysteen keenista qalabkan. Adeeg aan ku soo kordhinay isbitaalka oo aan hore loo sameyn jirin dalka gudihiisana aan hore loogu qaban, adeegaas oo aad soo aragteen oo ah dadka ka xanuunsan wadnaha, qaybtii hore aan sameynayna ee ahayd xididda furista oo aan hadda kusoo biiranay battery gelinta ama pacemakerka, dhaqaatiirtii
oo inii soo sharaxday qalabkii aad soo aragteen bukaankii ugu horeeyay oo ka faa'iideystay adeeggaas oo asagana soo aragteen waxaan rajaynayaa bukaanada Soomaaliyeed inay ka sii faa'iideysan doonaan adeeggaas adeeggaas oo aan waqti badan iyo juhdi badan aan gelinay sidii dalka gudihiisa lagu heli lahaa Ritzi Hospital ayaa markii ugu horeysay ku guuleystay qalinka wadnaha iyo gelinta batteriga wadnaha hagaag Cabdullaahi codka aad buu u maasan yahay oo warbixintaasi markaa inoo diyaariyay barnaamijkan ayaan ku gudi jirnaa saaka iyo dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa weli naga daawanaysan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa la gaarsiiyay qalab caafimaad oo markaa isbitaalada qaar gaar ahaan isbitaalka dhexe la gaarsiiyay dowladda Italiyaaniga ayaana markaasi maalgelisay oo hawshaasi qabatay waxaana mahadcelin ballaaran bixinaya dadkii kaalinta ka qaatay in qalabkaasi caafimaad uu soo gaaro isbitaalka magaalada Dr. Cabdi Xaliim oo ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgala magaalada Beledweyne ila cala dhalimin ama baad halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan dadka meeshan fadhiyo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka isku duwaha wasaaradda caafimaadka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka isku duwaha caafimaadka dhamaan dadka meeshan jooga qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa intaas ka bacdi halkan waxaan uga mahadcelinaynaa hay'adda SASFI oo na soo gaarsiisay deeqdii ay soo dhiibtay dowladda Talyaaniga oo loogu talagalay in dadka maxay ahayd dhibanayaasha oo ah fatahaadaha iyo wax lamidka iyo cudurrada faafa in maxay ahayd lagu gargaaro daawadaas maanta wayna soo gaartay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaana rajaynaynaa daawadaas inay ka faa'iideysan doonaan boqolaalka kun ee magaalada ku nool iyo degmooyinka kale ee maxay ahayd nawaaxiga magaalada ah dhammaan waxaan leenahay maxay ahayd waa mahadsan tihiin waanana soo gaartay daawadii waxaana rajaynaynaa dadkii u baahnaa maxaad inaan gaarsiino ayna ka faa'iideystaan sidii ay loogu talagalay loo wada gaarsiiyo sidoo kale waxaan codsanaynaa isbitaalkan maanta dhex taagannahay oo intaan leeg wax maanta oo cid garab taagan oo kaalmaynayso oo kaalmo siinayso ma joogto ugu yaraan dhowr sano maxaad isbitaalkan maxaad uu faaruq yahay marka waxaan codsanaynaa cid walba oo isbitaalkan wax la soo gaari karto intay rabtaa la ekaatay inay maxaad la soo gaarto maxaa yeelay ummadda magaaladan ku nool baaxaddeed aad u weyn tahay meesha kaliya ee lagu soo hiranayo ugu weynna waa halkan meeshaan haddii aan loo helin maxay ahayd fanki iyo taageerada saxda aan loo helinna dadka dhibaatadaas waxay wada saameyn doontaa dadka magaalada ku nool marka maxaad mar labaad waxaan codsanaynaa cid walba oo wax ka qaban karto isbitaalkan baahidiisa inay maxaad nala soo garab istaagto barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa qaybaha dhexe ayaanu maraynaa markana jowhar ayaanu aadaynaa magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa si habsami leh uga soconaya tallaalka ama qaadashada tallaalka ee looga hortagayo xanuunka COVID-19 oo dunida oo idil saameyn ballaaran ku yeeshay Soomaaliya haddaba waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Abuukar Maxamed Bacaadle bal Bacaadle marka ugu horeysa waxaa faahfaahin naga siisaa sida tallaalku bulshadu ay ugu qaadanayaan magaalada jowhar waxaana sidoo kale qaatay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowladda Kabeelle waxa ayna maalintii ugu dambeysay oo shalaahays qaatay ciidamada booliska ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar iyo dadweyne aad u fara badan oo danaynaya tallaalkaasi iyana ay qaateen sidoo kale waxaa qaatay maamulayaasha iskuulada ku yaal magaalada Jowhar iyo shirkadaha qaarkood waxaana dadku ay si habsami leh u soo dhaweeyeen tallaalkaasi waxayna meesha ka saaray warar turgubteen oo sheegay tallaalkaasi inuu yahay mid aan fiis fiicnayn waxaana dhammaan dadkii qaatay ay sheegeen in wax dhibaato aysan ku arag ayna aada u danaynayaan in ay tallaalkan uu sii sado dadkuna maalin kastoo caqaysa iyagoo safaf dhaadheer ugu jira siday tallaalkaasi u helayeen waxaana magaalada Jowhar dadka aad arkaysaa in ay maalin kastaba goobta uu ka socdo ay tegayaan wasaaradda caafimaadka dowladda gobolka Shabeelle ayaana dadka ku dhiirigelisay in ay qaataan tallaalkaasi waxaana uu socdaa in dadka habsami leh oo aysan ku jirin wax walwala ay bulshadu ay ka qabto waa tahay Jowhar bal marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa ma hal meel oo keliya oo tallaalka laga qaato ayaa jirto ama dhowr xarumood oo gobolka loo qeybiyey ayaa jira oo tallaalka si joogta markaasi bulshada reer Jowhar ama reer Shabeellaha dhexe ay ugu qaadanayaan
ahaatee waxaan bays u ah ama saldhig u ah isbitaalka weyn ee gobolka shabeellaha dhexe. waxaana jira tiim loogu talagalay ama tiim mobile tiim la yidhaahdo oo laga soo ururiyay xaafadda iyo weliba isbitaalada magaalada Jowhar iyo guulo ka hogala magaalada oo loo soo baray in ay tallaalkaasi fuliyaan. waxayna tegayaan goob kasta sida goobo waxbarashada, saldhigga, shirkada, xarumo ay leeyihiin xaafadaha qaarkood. marka ayaga ayaaba guurguuraya kooxuhu. waxaana bees u ah saldhigga aan yidhaahdo isbitaalka weyn ee gobolka shabeellaha dhexe. waagaag aada buu umahadsan yahay abuukar maxamed bacaadle oo jowhar isagoo ku sugan qadka telefoonka inoogu warramayay. barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee saaka iyo dunida telefishinka qaranka soomaaliyeed ayaana si toosa noogala socotaan xubnihii joogtada ahaa ayaa goorna uu inagu soo wajahan oo sida sportiga iyo akhbaaraadka dibadda eh. balse waxaan ku hormaraynaa dalka jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu walaalanahay ayaa waxaa si habsami leh ugu soconaya ololaha doorashooyinka oo markaa si aada halkaa ugu soconayaan. wariyaha warbaahinta qaranka ee halkaas ugu soo warrama Mikhail Cabdirashiid Barre ayaa waxa uu soo diray warbixin ka hadlaysa qaabka markaasay u soconayaan ololahan doorashooyinka iyo xisbiga madaxweynaha xilligan ee dalkaasi talada haya Ismaaciil Cumar Geelle rajooyinka ay leeyihiin. iyadoo ololaha doorashooyinka dalkani Jabuuti ay si weyn uga soconayaan gobollada kala duwan ee dalkani Jabuuti islamarkaana ay ku tartamayaan musharaxa isku taga aqlabiyadda madaxtooye ee e m b iyo weliba musharaxa madax bannaan ayaa waxaa gobolka carta waxaa lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo xisbiga isku taga aqlabiyadda madaxtooye ee e m b halkaasi ay taageerayaashiisu goobtaasi si weyn usoo buuxdhaafiyeen. musharaxa isku taga aqlabiyadda madaxtooye ee e m b mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii halkaas uu soo gaaray gobolka carta goobtii shir lagu qabtay shirkii dibashisiinta Soomaalida oo xaflada xisbigaasi ay ka soconaysay waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaybihii kala duwanaa ee kumanaankii dadka halkaas ku sugnaa. waxaa sidoo kale goobtaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale. intaa kadib waxaa goobtaasi khudbad ka jeediyey qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolka carta waxayna ka warbixinayaan ahmiyadda ay doonayaan inay marshanaad u doortaan madaxweynaha jamhuuriyadda. musharaxa isku taga aqlabiyadda madaxtooye ee e m b awlaadoodii iyo xaasaskoogii dibadaha geystay ee raba maad aragtaan aqalka annaga oo ku jirna inay nagu dumiyaan oo weliba na yidhaahdiin annaga oo ku dhex jirna dumiya taa waan diidna waan ogolaa weynay. waxaan kuu soo raacnay, kuu soo daba joogsanay, markaan eegnay mandaqada maanta dalalka agagaarkeennaa dhibaatooyinku ku sugan yahay, markaan aragnay xaaladaha waddannada jaarkeennaa ka jira. gudoomiyaha ololaha doorashooyinka xisbiga talada hayaa ayaa waxa uu isna goobtaasi ka sheegay waxa weeyaan waa ninkan nuuray dalkeenna, intaasoo mashaariica oo ballaaran oo la koobi karayn waa taariikh, taariikhdu way qoraysaa. laakiin waxaa mahadda leh dhalinyarta garaadka badan. ugu dambeyntiina goobta waxaa hadalka jeediyey musharaxa isku taga aqlabiyadda madaxtooye ee e m b mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa gobolka cartaad wuxuu ayaan ku leeyahay inuu isla helo beer, warshad tamar iyo ganacsi iyo wadooyin intaba isagaa leh. dameer joog waxaa ka furmaya warshado iyo boor cusub weliba yacnii loogu talagalay gaar ahaan in gobolkeenna oo dhan kaydka ugu weynee shidaal inaan ka dhigno. waxa noo muuqda horumar baa noo muuqda, mustaqbal wanaagsan baa noo muuqda, dad aan jecelnahay oo na jecel baa nala jooga. waxa aan doonaynaa inaan dadkeennu horumarka uu aamino oo uu ku tallaabsanno gebigeennuba aan ku tallaabsanno horumar xalaal ah dadkeennu ka faa'iidaysto dhammaantii, innaga oo isku duuban midnimo la'aanteed waxba lama qaban karo. doorashooyinka dalkani Jabuuti ayaa waxay si nabada uga socdaan gobollada kala duwan ee dalkani Jabuuti. mana jiro wax dhibaato amni iyo sidoo kale wax khilaafaad oo doorashooyinka ka jira, dadkuna waxay yihiin kuwa u basil nabadda iyo dimuqraadiyadda.
waagaag makaal rashiid barre aad buu mahadsan yahay warbixintaasi dalka jabuuti inoogu soo diray markan waxaanu aadaynaa dhinaca iyo xanuunka covid 19 oo guud ahaan dunida iyo soomaaliyaba saameyn ballaaran ku yeeshay sanadkii hore iyo sanadkan iminka lagu guda jiraba doctor cismaan xaraare wuxuu ka mid yahay dhaqaatiirta soomaaliyeed oo inta badan wacyigelin siiya bulshada soomaaliyeed iminka waxa uu leeyahay muhiim ayay tahay in la qaato tallaalka noocyadiisa kala duwan ee looga hortagayo xanuunka covid 19 asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaali meel kastoo aad joogtaanba walaalayaal waxaan ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu cudurkan khatarta ah oo adduunka saameeyey uu naga badbaadiyo meel kastoo aan joognaba laakiin waxaa loo baahan yahay in cudurka isagaha la iska ilaaliyo sababtoo ah waa cudur aada iska ilaalin kartid haddaad dadaal suubisid ama aad raacdid talooyinka caafimaad oo lagu siinayo cudurkan isaga waad ogtihiin muddo sanad ah bishan hadda diseembar bisheedii kale ayuu adduunka ka bilowday ilaa haddana maarata waad ogtihiin heerka uu gaaray iyo meel kasta uu gaaray oo cudurkaaneeta uu saameeyey cudurkan hadda haddii aan usoosuubinno adduunka meeshuu hadda gaaray wuxuu dilay cudurkan ilaa 79 million iyo 600 oo kun oo qof ayuu cudurkan isaga adduunka ku dhacay 1 million iyo 700 iyo 50 kun oo qofna way u dhinteen waddankeena Mareykanka haddaan fiirino 18 million iyo 600 oo kun ayuu ku dhacay 329 qofna way ku dhinteen oo kun state-ka Minnesota 400 iyo 400 kun oo ka badtay iyo dad ka badan buu ku dhacay 5 kun dad ka badanna waa u dhinteen cudurka intaa isleeg waxa uun looga badbaadi karaa waxa waaye in talooyinka caafimaadka la qaato sida la yiraaho ha la suubiyo loo baahan yahay in la suubiyo cudurkan waxaad uga badbaadi kartaa haddaad kari kartid inaad gurigaada joogtid inaad haddaad gurigaada ka baxaysid maaskada xiratid inaad gacmaha iska dhaqdid mar kasta oo aad meel taabatid ama aad maartid banaanka ka timaada ama aad meel derbi ama fura ama weysh aad taabatid ogaatid inaa meesha aad ka qaadi karta viruska inaad dadka u jirsatid 2 meter iyo ka badan 2 meter iyo ka badan dadka u jirsa marka lagu leeyahay micnahooda waxa weeye qofka qaba cudurkan marka uu hindhiso ama qufco afkiisa viruska ka soo baxaya 2 meter ma soo gaari karaan marka haddaad 2 meter u jirsato xataa qofkaas hadduu cudurka qaba oo meeshaas ku qufcay adiga kuma soo gaarsiin karo waa arrimaha loo leeyahay ha isu imaanina shirirka ha la joojiyo aroosyada ha la joojiyo isumaatinka ha la yimaado ha la joojiyo sababta cudurkan wuxuu ku fidaa isu imaatinka qof qaba ayaa qof aan qabin cudurkan ku daaranaya marka taas fadlag aad iyo aad ay muhiim tahay hadda cudurkan ilaa hadda daawo ma leh muddo sanadho intaasoo milyan oo qof dilay intaasoo milyan oo qof galabsaday meel uu sagaarin adduunka ma leh wax daawo oo maanta loo hayana ma jirto laakiin hadda waxaa soo baxay tallaalo tallaalkaas oo runtii si degdeg ah loo soo biyay oona laga faa'iidaystay qalab hore oo jiray oo tallaalo kale iyo waxyaalo kale in lagu soo biyo loo diyaarsaday ayaa isaga la kulmay marka isagaa lagu isticmaalay qalabkaas taasaa keentay marka muddadii tallaalada kale la suubinayay inay ka yaraato oo muddo sanad gudahooda ah tallaalka lagu soo biyo ilaa hadda 2 tallaal ayaa soo baxay 2 tallaal oo waddankan Mareykanka labadaba laga ogolaaday in la isticmaalo aad iyo aad bayna u fiican yihiin ilaa hadda sida la sheegayo 95% ayay maartay laleeyahay dadka waay difaaci karaan oo waxtarkoodu yahay markii tijaabooyin badan dad badan lagu soo suubiyey weli ma gaarin si guud in loo isticmaalo waxaa lagu bilaabay shaqaalaha caafimaadka leanna qofkii ugu horeeya oo cudurkan dadka la ka qaadi kara waxay noqdeen iyaga marka si loo badbaadiyo iyaga ayaa shaqaalaha caafimaadka dhaqaatiirta iyo nursing-ka waxaa lagu bilaabay waxaa xigi doona dadka wixii 75 sano ka weyn ayaa xigi doona iyo dadka maarta meelaha jiifa dadka waayeelka la geeyo muddo dheer iska jiifa dadkaasaa lagu bilaabayaa gurubka labaadna wuxuu noqon doonaa wixii 65 ka badan iyo magaciisigiisa
iyo macallimiinta iyo maartay dadka basaska wada iyo dadka dukaamada jooga ayuu wada noqon doonaa. Qaybta saddexaad baan laga yaabaa inuu noqdo maartay dadka guud. Talaalkan midna waxaa la yiraha visor biotechnic oo kaas waxaa laga soo biyay yurub baa lagu soo biyay. kaas isaga ah ilmaha 16 sano ka yar ma lagu talaali karo ilaa hadda lama baarin. Haweenka uur kalena weli lama baarin oo ma qaadanayaan ilaa la ogaado wuxuu taraayo wuxuu dhiibi karo. midka Mareykanka laga suubiyo oo Moderna la yiraaho isaga ilmaha 18 sano ka yar ma qaadan karaan. sidaasoo kale dadka oo haweenka uur kalena ma qaadan karaan. Laana baaritaan intaas dadkaas da'daas ka yar laguma soo binin talaalkan laguma tijaabinin. marka ilaa la ogaado oo la baaro weli hadda lama qaadan karaayaan. cudurkan waxaan leeyahay talaalkan wax side effect-ka uu leeyahay ilaa hadda waxaan la soo sheegay waxa weeye gacanta lagaa duray oo ku bararaysa, qandho inuu kuu qabto laga yaabo, kor xanuun, daal, juuc waxaas inuu kuu qabto. laakiin wax kaloo side effect-a hadda lama sheegin. ilaa hadda adduunka intii laga bilaabay waddankaas waxaa ugu horreeyay ingiliiska wax bilaabay midka yurub lagu soo biyay waxaan la sheegay laba qof oo allergic qaaday oo allergic ku noqday. waddanka Mareykankana waxaa la sheegay laba qof iyagana inay allergic ku noqdeen. afartaas qof oo hadda la hayaa adduunka wax allergic cudurkaas ku noqday. dad badan baa marka waxay isweydiinayaan talaalkii waa qalad, waxba laga soo biyay waxyaalo kaleenta waxaa ku jira wax saasa shaqadii beenteeda khuraafaadka la wada jiray. qaar xataa waxay leeyihiin cudurka talaalkan wuxuu sababayaa autismo. bal ilaahay amarkee dadka xaggee la geyna? autismo meeqa sanaa laga hadlayaa autismo iyo arrimaheeda? talaalkan hadda shalay dhashay goormo autismo wuxuu yeelayaa? marka waa khuraafaadka dadka isla dhex marayaan. siiba arintaas waxaa ugu badan dadka soomaalida. hadday waxaan weydiiyaa su-aalo lii weydiiyo lalahaa talaalka waxaa la yidhi waxaa ku jira dhuux doofaaraa ku jira. intee ka keenaa waxaan yaasumal? waa waxyaalaha cajiibka ah oo soomaalida isla marmarayso. wixii talo wanaagsan oo la siiyana ma qaadanayaan. oo laleeyahay cudurka waxaa iskaga ilaalin kartaan inaad gurigeenna joogtaan, maaskada xirataan, dadka laba mitir u jirsataan, gacmaha iska dhaqdaan. taladaa ma qaadanayaan? tu aan loo dirsanay galaayaanoo dadka kusii magacisanayaan. marka fadlag talaalkan haddiiba aad heshid nasiib u heshid waa seef. waxaa la og yahay in maaratay labadooda xoogaa yar ku kala duwan yihiin. midka yurub lagu soo biyayna 3-8 baa u dhexeysa, mid walba 2 doos buu rabaa. midka yurub ku dhexeeyana 3-8 baa u dhexeysa, midka Mareykankana 4-8 baa u dhexeysa. diferensada ku jirta intaas waaye. laakiin labadoodaba effective waaye. waxaana laga soo biyay brotiinka ku daboolan viruska wuxuu eegaa laga soo baritin eegaa laga soo bayay ee viruska lagama soo binin. marka cudur lagama qaadaayo isagoo cudur coronavirusku guma ridaayo cudurka talaalkan isaga ah. wax kaloo dhibaato u leeyahayna ma jiro. waxaa la yiraahdo side effect. side effect intaan hadday soo sheego oo meesha lagaa duray iyo qarar qandhadaas iyo magaciisigaas mooyaane wax kale lama sheegin. laakiin wax kasta oo bini aadanka soo biyo side effect waa leeyihiin. daawada aan cunayno oo dhan ayaa nooc side effect waa leedahay. ilaa xataa cunada aad cunaysaa side effect yeelan karto, laf baa dhunta kaa mudu karta ama waa ku mirgan kartaa. marka side effect laguu sheegay waa noocaas weeye. laakiin wax walbada side effect waa leeyihiin. laakiin daawooyinka kaleba waa qaadanaynaa, cudurro badana u qaadanaynaa, isbitaalka tagay daawo lagu soo diray. waxaas waxaa soo biyay dad aqoonyahaanaa soo biyay, scientistaa soo biyay, aqoontaas iska leh. ilaahayna aqoontaas u sahlay inay suubin karaan waxaan. marka talaalkaana dadkaasaa suubiyey, waxna looma baahno in maarata khuraafaad iyo been iyo waxaad lala dhex mar uma baahno. qofkii heli kara talaalkaas isaga ah ha istalaalo. wixii shaqaale caafimaad oo ka shaqeeya isbitaaladkooda laga siinayo oo soomaali ah, qaar baa waxay dhahayeen waxaa loogu talagalay dadka madowga iyo magaciisigaaseeto. waa hagaag doctor cismaan xareere ayuu ahaa. markan xubnihii ayaa lasoo gaaray qeybihii dambena waan ku jirnaa. waxaan markan aadaynaa dhinaca akhbaaraadka caalamka iyo wararkii ugu waaweynaa. ustaad cabdiraxmaan yacquub maxamed ayaana la diyaar. maasent france saaxiibayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ka dhac daafaha dunida. qodobada ugu dooranaa idin haya saaku ay tahay subax sabtiyaad 3
أبريل لبكون يلواتني كله حكم هذا ذلك مركب كوه بينماذا حالها وكذا شل كدي مركب نجارسته ولسوا آذي بر كنترول أي شغل سراكيل إذا ما المركب كتسر كديمنا وهالكاسي كدل هالعسكري كوكلنا سو كاره دواعيه دبدنا لاقى ذي عصبتك نين وتي جاري نوع عير أي واحد وكل استي بر كنترول أي شغل عسكر بليشة inta uu san la soo bixin turiidana waxa bartaasi control ku nafwayay hal sarkaal oo boolis ah halka mid kalena loo qaaday isbitaalka si loogu daweeyo dhaawacii uu gaarsiyay ninkii turiida gutay saraakiisha ayaa markii dambe rasaaseeyay ninkii sitay turiida oo halkaasii isna uu ku nafwayay hukoomada ayaa intaasii ku dirtay in weerarkan uu iimaaniyo 3 bilood kadib markii bishii January 6-deeda ay ka dhacay rabshado weerarkaasi isaga ahina uma muuqan mid argagixisa sidaas waxa sheegtay saraakiisha Blaise Washington oo lagu magacaabo Jogan Bitman waxay sheegtay gabadhaasi taliyaha ka ciidamada booliska in aan la garanayn cidii falkaasi hore u geysatay iyo in kale sarkaalku waxay kaloo sheegtay in ninka la dilay ama sarkaalka ku dhintay shilkaasi uu ahaa magaciisa William Billy Van Evans ninka falkaasi geystay oo la oran jiray Nuuh Greenhouse-na ka soo jeeda gobolka Indiana ayay sheegay saraakiisha ayaa sheegay in ninkii geystay falkaasi ayan horey u lahayn fal dambiyeedii hore u dhacay inkastoo booliska ay wadaan baaritaano ku saabsan waxa sababay ninkaasi uu ku weeraro gaari askar jooga bar control iyo iyaga oo baaraya cid kale oo gacan ka siisay in ninkaasi uu falkaasi sameeyo in jiraan xarunta xaruntaasi lagu magacaabo Capitol Hill ayaa noqotay waayadan dambe meelo ay ku soo noqnoqdaan fal dambiyeedyada tan iyo bishii January horaantii sanadkan 6-deedii markaas uu ay ka dhacay rabshado uu soo abaabulay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump kolkaasi oo uga raad shaqo fool ay ku dhinteen intaas aad ugu gudma dawladaha ee noo qotan kaasi Taiwan ayaa kal shalay galabnimadii dambe waxa ka dhacay shil tareen oo ugu yaraan 100 qof oo ay ku nafwaayeen in ka badan 100 qof oo soo gaaray dhaawacyo kadib markii tareenkii ku socday jidka oo hal mar ka baxay jidkii dabadeed gaariga ku dhacay sidaasina ay ku dhinteen dadkaasi shilkaasi tareen ayaa waxa ku geeriyooday dad tiradu ay gaaraysay 100 qof kuwa ku dhaawacmayna waxa ay tiradu gaaraysay 200 qof tareenkaasi waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Taiwan dadkii saaraa tareenkaasi uu ku dhacay shilka ayaa waxay ahaayeen dad u socday inay ka qayb galaan munaasabad diineed taas oo ka dhacaysa magaalada Taiwan maalmihii jimcihii galankeeda dambe waxaanu shilkaasi ka dhacay abaarihii 3-dii galabnimo shilkaasi ka dhacay Taiwan ayaa noqonay midkii ugu xumaa uguna qasaaraha badnaa muddo 12 sano gaaraysa saraakiisha maamusha tareenada ayaa waxa ay sheegeen in tareenka ay saarnaayeen rakaab tiradu ay gaarayso ilaa 500 oo qof oo dadku waa ay taagnaayeen markii tareenkaasi uu ku dhacay shilka meesha ugu daran ee tareenka uu qasaaraha ballaar uu ka soo gaaray waa qaybta hore oo aad u burburtay ka gadaal markii tareenkaasi uu ka baxay waddadii xadiidka ahayd ee uu ku socday waxaana uu tareenkaasi ku socday xawaare aad u sarreeya maanta ay tahay subax sabtiyad ayaa waxaa ka socda hawlo gurmad halkii uu tareenkaasi ka dhacay shilka oo qaar ka mid ah rakaabkii saaraa halkaasi looga soo bixiyay iyaga oo qaarkoodna dhaawac halis qaba qaarna suuxsan waxaana wararka intaasi ku darayaan in dawladda ay wado baaritaano ku saabsan sababta shilkaasi uga dhacay halkaasi intaas aanu ugu gudubnaa dawladaha Imaanow wadanka qaaradda Afrika wadanka lagu magacaabo Mali oo 4 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaaliyaasha ah shalay galinkii dambe lagu dilay halkaasi wararka ka imaanaya magaalada Bamako ayaa sheegay in ugu yaraan 4 ka mid ah askarta nabad ilaaliyaasha ah ay ku geeriyooden deegaanka lagu magacaabo Agwe Holk laga soo bilaabo 2013-kii ayaa askarta ka tirsan qaramada midoobay oo tiradu ay gaarayso ilaa 190 askari ay ku geeriyooday wadankaasi Mali saraakiisha qaramada midoobay ayaa sheegay in 4 askari ay geeriyoodeen dhowr kale ay soo gaareen dhaawacyo ka gadaal markii qolyaha argagixisada ay weeraro
كسو قادين صليو أي كسونا أي كسونا ين إذا ما نبت إلى الياشة تاسو كتال ذلك مالي ألقو مقعابو أقوى هلق من سوم أه حول قلك ألقو حسن ليو أولاد كجرتا ذلك كويا لقل بيتك أفريكا أو أي كسو أتو حول قلو أي أوحا أي شيغن إن وكاد عشير إن وكاد عوار كاسي حد كمال أولا لهي الوطا كاسي ألجيريا أنت سأنت أول الورقة عالم كسوق قبينا أنا يحكم بديسو دياري إمن كان ديب وحن كلنا يا صاحبتي سيتوسكا برنامج كساكي دوري نوغتا تينش واه إبراهيم فرنسا إبراهيم سيد يعقوب أدبو وما سنية هاي أو وركا كوبان برامج كاساكا يو دوني دا ينو سو كوبي يو برامج كينا يان كوكو دي جرنا تلفزيون كاقران كا سوماليد يانا نغاد داوون ايسان يو برتين فيسبوك اي تلفزيون كاقران كا أو يدونا سي لايف برامج كان أدوالا سعوتا برامج كاساكا يو دوني دا وحاين تبادن كو ايقنا سيدا آدكو داوتين با ورر وربحينو يو وليبا وريسيو كالدوان يشيكو ينقارا يو اقبارات كعالم كو هدا داوتين هدا وحابر كاسي ينو اسي سيقينا حبنتي سبورتيغا وحي سقارا له ما داما تضباد كي اما لبادي تضباد اللي صور دا فايبا قودهان دوني دو اي سيئة دا وصعون ايين عيارها هير عالمي اما عالم كا حلولكو اي عيارا ايين كوحو بضان او قارد دا يوروب كاترسن اي اوحا مركاسي سو وجهي حالة دو كالدوان او ناو عياء يدوان مركاسي حيسو يهي سبورتي كاميد غارا او كوح دا كوباد عاكتا من جس يونايتد ايا كاميدا كوحا مركاسي ناو عياء يسو غاري او كلي وحيابا او بوحيسا بضان وحاسي لما استيري دونا حبيب احمد علي او يسودي يها لنعا برامش كيس حبينتا سبورتي كانو وصو جيدنا فرنسا aad oo maasan tahay hadaan ku bilaabana ee tartanka kubada kolaga ee Journal Daoud ayaa shalay wareegiisa koowaad lagu soo gabagabeeyay garoonka Wish ee degmada Cabdi Axiis tartankan waxa ka qayb galay 9 kooxood oo loo qaybiyay 2 qaybood waxaana ciyaareen ciyaar ka tirsan heerka gruubyada ee tartankan labada gruub oo kala ahaa A iyo B waxa laga doonayay inay ka soo baxaan min laba kooxood kuwaas oo ciyaari doona ان heerka fadhamaadka ee koobka kubada kolaga ee Journal Daoud shala galabna waxa garoonka Wish isku qaabilay labada kooxood ee kala Gifti Sar iyo kooxda Heegan waxay soo bandhigeen mid ka mid ah ciyaarihii ugu adkaa uguna xiisaha badnaa tartanka kubada kolaga ee Journal Daoud oo ka mid ah tartamada ay qabtaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubada kolaga shalay waxa halkaas ka dhacay ciyaar xamaasad badneed oo ugu dambeen ay guuleysteen ciyaartooda da'da yar ee Gifti Sar oo la yimid shan iyo kontan dhibcood halka dhigooda heeganna ay keensadeen koo iyo kontan dhibcood waxaana laba jeeso ku adkaaday ciyaartooda tiimka Gifti Sar oo hadda ku soo baxay kaalinta koowaad ee Group A waxaana hadda la soo gaaray wareega fadhamaadka ee koobka kubada kolaga ee Journal Daoud waxaana soo baxay afar kooxood waxayna isugu aadeen dekedda heegan ayaa ciyaari doona kulanka ugu horeeya ee wareega fadhamaadka waxaana dhici doona Isniinta halka kulanka xigana ee isqaabirayaan labada kooxood ee kala ah Gifti Sar iyo Horseed waa afar kulan oo kala dhicin oo aad u adag kana mid ah kulamada ugu adag ee laga ciyaaro tartamada kubada kolaga dhanka akhbaaraadka dibadana xidiga kooxda Real Madrid Lucas Vazquez ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday inuu qandaraas ku dheereeyo tiimka tababare Zinedine Zidane ee Los Blancos 29 jirkan ayaa muddooyinkii dambe wada hadal kula jiray maamulka sare ee Los Blancos laakiin ugu dambeen wuxuu diiday in kooxdaasi uu la kalo ama uu la galo heshiis kordhin xidigan ayaa doonayay inuu ka hayaa garoonka Real ee Alfredo Di Stefano waxaana raadinaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Arsenal, Bayern Munich, United iyo Chelsea oo dhamaan wada doonaya adeega ciyaaryahan Lucas Vazquez Bayern Munich waxa la sheegay in iyana ay ilgaar ku heeso xidiga Tottenham iyo xulka South Korea Han Min-jong ciyaaryahankan ayaa ka mid ah tiimka muhiimka ah ama kooxda tababare Jose Mourinho ciyaartooda ugu muhiimsan waxaana la sheegay in Tottenham hadda ay rabto inay la gasho qandaraas dheer oo isbuuciiba uu ku qaadan doono adduun ka badan 200 oo kun oo gani laakiin Bayern Munich ayaa la sheegay inay doonayso in ciyaaryahan Zon ay u soo dhaadheeyso ka ciyaarida horyaalka dalka Germany oo hore ugu soo caanbaxay
Tottenham tababareheeda Jose Mourinho ayaa la sheegay in dhankiisa uu doonayo in xidigan laga siixo qadaraad 5 sano ah si uu kooxda waayis ciyaareed ugu soo gabagabeeyo. Barcana waxaa la tilmaamay inay soo qaadanayso xidiga Inter Milan iyo xulka Argentine Lautaro Martinez haddii ugu dambeyn ay ku fashiranto doondoonisa xidiga Borussia Dortmund iyo xulka Norway Haaland, kaas oo ka mid ah ciyaartoyda ee xiiseynayaan kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub. Paris Saint-Germain waxaa la sheegay inay suuragal tahay inuu gacanteeda ka baxo xidigeeda xulka Faransa Kylian Mbappe, kaas oo hadda weli uu socdo wadahadal ku aadan in kooxda uu la galo qandaraas dheer, laakiin xidigan ayaa u muuqda mid ka biyadiisan in kooxda uu la galo heshiis kordhin. waxaana xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin Real, Liverpool, Jersia, Bayern Munchen iyo sidoo kale kooxda ku ciyaarta garoonka New Camp ee Barca. Gabagabadiina waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan, iyadoo isbuucyadii lasoo gudbay uu hakad ku jiray horyaalada ugu caansan qaaradda Yurub oo la ciyaarayay ciyaaraha heerka caalami. Horyaalka England kulanka ugu soo horeeya 8 Sebtembar, Jersia oo laga adkaan waayay tan iyo markii uu majaro u qabtay tababare Thomas Tuchel ayaa Stamford Bridge kula ciyaari doonta West Bromwich Albion. Leeds United iyo Sheffield United ayaa balansan halka ciyaar adag kooxda Leicester City caawa 1 Sebtembar garoonkeeda Kimbau Stadium ay kusoo dhaweyn doonto kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Manchester City. Arsenalna caawa 4 Sebtembar xilliga geeska Afrika ayaa kulan adag oo aad u xiiso badan garoonkeeda kula ciyaari doontaa kooxda Liverpool. Horyaalka Spain Villarreal iyo Granada Real Madrid ayaa 11:15 galabta la ciyaari doonta kooxda Eba. Atasuna iyo Getafe ayaa balansan. Horyaalka Italian Serie A ayaa la ciyaari doonaa ciyaaro dhowr ah. AC Milan ayaa 7 Sebtembar xilliga geeska Afrika la balansan kooxda Sampdoria. Fiorentina iyo Genoa, Lazio iyo Spezia, Crotone iyo Napoli, Sassuolo iyo Roma, halka Juventusna caawa 1 Sebtembar kulan derbi ah ee la ciyaari doonta Turin. Hogaamiyaasha horyaalkaasi ee Inter Milanna iyana caawa ayay 4:15 dhiman waxay booqanayaan garoonka kooxda Bologna. Idinku celiyo Ibrahim Faransa iyo qaybaha kale ee barnaamijka. aad buu maasiin yahay xabiib axmed cali oo akhbaaraadka sportiga inoo soo koobay. Barnaamijkan ayaa markan gabagabadiisu isla soo gaarnay. Warar goor dhow soo dhacayna waxay sheegayaan in gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan deegaanooyin dhowra oo markaasi bariire iyo awdheegle ay ka mid yihiin weerar gaadma ay soo qaadeen argagixisadu markaasi jab xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey oo la baabi'iyey intii dhan oo markaasi weerarka soo qaaday ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed oo halkaasi fariisimo waaweyn ku leh ayaa markaa kahortag wanaagsan sameeyey oo dhammaan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ayaan midna ka harin ayaa la leeyahay wararka halkaasi naga soo gaaray. Waqtiyadii ugu dambeeyeyna guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconayay howlgallo isdaba jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi si joogta ugu sameynayeen ka oo markaa lagu bacasanayo maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliyeed ayaana si lamid a sida gobolka Shabeellaha Hoose howlgalladaasi ugu soconayaan howlgallo isdaba jooga oo markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka laguna bacsanayo argagixisada Shabaab. Markan waxaan aadeynaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka iyo gudaha, waxaana markan diyaar la Deeq Maxamed Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Shirkan ayaa waxaa iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo ay ka qayb galayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. shirkan ayaa ah mid lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadkii tagay 2020-kii iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay shirkii 15-ka Febraayo ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
ganacsatada xoolaha oo diiday in laga qaado lacag baada oo ay dirligeen kooxda Al-Shabaab. Ganacsatada xoolaha dhoofisa ayaa ku gacan seeray lacag baada oo kooxda Al-Shabaab ay ku sheegeen in neef kasta laga siiyo $18, taasoo haddii ay aqbalaan ganacsatadu ay u keeni karto khasaaro xoog leh oo maaliyadeeda. Dalalka hodanka ah ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ee ururka ay ku midaysan yihiin magaciisa loo soo gaabiyey G7 ayaa sheegay in ay aada ugu walwalsan yihiin wararka tibaaxaya xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka colaadu ka taagan tahay ee Tigreya ee dalkaasi Itoobiya. Dalalkaasi oo ay ku jiraan Ingiriiska, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la baadho dembiyada la soo warinayo oo cidda mas-uuliyadda lehna lala xisaabtamo haddii ay jiraan xadgudubyo ka dhanaa xuquuqda bani aadamka. Warkii koobnaad daawad yaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Xilligan inta ayuu nagaga dhan yahay. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed. Deeqo, aad bay u mahadsan tahay oo wararkii ugu dambeeyey markaas inoo soo koobaysay. Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan halka ku soo koobaynaa ama aan ku soo gabagabaynaynaa. Anigu Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Aarka iyo Ismaan Nabkey ayaa dhinaca kamera si wadajir iga caawinayay, si wadajir dhinaca farsamadaha iga caawinaya Najiib Cigaal iyo Cabdisalaan. Guud ahaan waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.